haddii aynu golaha saxanno ayuu dalku saxmayaa, ee dalku ma saxmayo golahan saxmayn. Mudanayaal, nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii, anoo intii dhimatay ilaahay naxariisu weydiinaya Shaah Cabdiwaraabe iyo Suldaan Cabdi iyo raggii waaweyna halkan laga xusay, haddana ma taallo in la yidhaahdo raggii waaweynaa way dhinteen. Golahan 28-ka ah ummaddu matalaa, xaalad kasta oo ay dadku ku sugan yihiin innagaa ka dulqaadi karna waa haddii aynu duurkeenna iyo waajibaadkeenna gudanno. Kala qaybsanaan bulsho ma jirto, balse waxaa jirta kala qaybsanaan siyaasadeed, waxayna kala qaybsanaanta siyaasadeed salka ku haysaa waa xeerar la'aan. Tusaale fudud waxaan idiin siinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo xilligan xaaladiisu ay murug ay ka dhex jirto, iyo waxaan lagu farxin hadal xeerkaa isku maamuli lahaayeen ma jiro. In golahani sameeyo waa lagama maarmaan. Baahida koowaad ee dalku doorasho maaha, baahida koowaad ee dalku waa amni. Haddii doorasho iman weydo, amnigeenna wax noqonaya. Mudanayaasha doorashada carabka ku celceliyey, ee nabadgelyada ku celceliyey, ee wada noolaashaha ku celceliyey waan bogaadinaya, laakiin waxa inaga inoo yaalla inaynu sida ugu habboon u gallo ayaan doonayaa. Idinkana idinku gubaabinaya guddi isku dhafa Xildhibaan Saciid ayaan la qabaa in golahu saaro. Intaa markaan ka yimaado xaaladda dalka, golahani ma ka hadli karaabaa su'aala inagoon xaaladdii golaheena laga hadal. Anu waxaan qabaa maya, golaha wakiilada ee laynoo soo doortay, ee nin kastaa saf galay, ee nin kastaa cuqaal hortagay, ee nin kastaa safar u galay, siduu halkan ku soo fadhiisan lahaa. Hadeer dadkii halkan ina keenay, ee mushaarka inuu sameeyey, ee xildhibaanada inaga dhigay, ee ina soo sharfay, ajaray xasanaad iyo dembi dhaaf kama helayaan halkan ina keenaan, eenan u shaqayno ayay doonayeen. Marka xaaladii golaheenna oo aan jaha qaadin in doodan la furo, anu run ahaantii waba jeclaysan. Golaheennibaa rifoom u baahan, golaheennibaa habraacyada shaqaalaha u baahan, golaheennibaa u baahan xeerashan labadii kalfadhiyo hore laynoo keenayey ee kasoo noqday golaha guurjida, iyo xeerasha aan munaasibka ahayn inaynu ka hormarino oo isweydiinno xeerasha ummadda danteeda ku jirto. Miisaaniyadda golaha qof inaga mudi oo ogi ma jiro, halkaa xildhibaan kastaa sublimentarigii buu ka hadlay. Maalintii aynu albaabka isku soo xirannay, xildhibaan kastaa xaalad jirtuu ka hadlay, haddana wax ajinda lagu soo daray ma jirto. Marka hadday shirgudoonku u fahmeen inuu xildhibaanku intuu wuxuu doono ilaa aan waxba laga soo qaadayn, hadeer fool xumiya ceeb baan u aqaana. Hogaamintuna sidaa maaha, shirgudoonku dib ha iskugu laabto. An waxaan aaminsanahay shirgudoonka iyo golahu mucaaridna waxba ma tari karo, muxaafidna waxba ma tari karo, ummadna waxba ma tari karo haddaan golahani aanu si dhaba u xisaabtamin. Xeerar baa aada looga hadlay oo layidhi xeerar hebel baa maqan, xeer hebel baa maqan. War marka laga yimaado xeerarka xurunta inooga baahan, waxaa jira xeerar wax ka bedeliya kaabis u baahan. Waxaa ka mid ah xeerka la yidhaahdo xeerka dhulka, waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda, waxaa ka mid ah xeerka ciidamada booliiska. Waxaasoo dhan inoogama baahna inaan soo curino, inaan ka doodno loo baahan yahay. Waxaaba waxaa ka daran inagu waxaynu ku nahay sharci waa dastuurka.
qodobka 54aad ee dastuurka qaranka farqadiisa afraad waxay leedahay dib u dhigista fadhigu wuxuu ka ansaxayaa aqlabiyad fudud oo haldheeri ah. Qodobkaasi wuxuu intaasi raacinayaa in aanu golaha fasax geli karin wax ka badan muddo 7 cisho ah. Qodobka 64aad ee dastuurka qaranka farqadiisa koowaadna waxay leedahay fasaxyada golahu waxay ku kooban yihiin 8 toddobaad 3 bilood baynu ku jirnay. Maalintii dhaweyd mudanayaashu way ka hadleen iyadoo aan golihiina laga jaahil saarin dastuur jabintaana golaha aanu ka wada hadal in xaaladda la furo aanu maba qababa. Doorashooyinka inagu soo socda taguurtidee golahan inagu xiga xeer ma laha, xeerkiisa waa inaanu ka hadalnaa. Aanu waxba ku dheeraan maayo qandaraasyada iyo waxaas golaha intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa laakiin in aynu mudanayaal hoosta ka xariiqno ummad ahaan. Waxaynu u baahannahay qorshe ka turjumaya mustaqbal ifaya. Waxaynu u baahannahay qorshe ilaalinaya midnimada iyo isku duubnida iyo wadajirka ummaddeenna. War haddii doorashooyinku dib u dhacaan, waxa keliya tay keeni karaan waa kala qaybsanaan bulsho. Bulshadani waxay wax ku tahay, ku bisishahay, ku ammaanan tahay waa midnimadeeda. Innagu waxaynu nahay kuwii bulshada midayn lahaa, misinnihiin kuwii kala qaybin lahaa. Waxaase bulshada kala qaybinaya xeerarkii kala qaban lahaa markaynu sameyn weyno. Somaliland 30 sannadood bay jirtay, mudane guddoomiye, wixii waxaynu ka qabanay biyaha, caafimaadka, waxbarashada, marka la barbar dhigo intaynu jirnay waxaa kuu soo baxaysa inaan sidii la rabay aynu waxba inagu qabsoomin. Waxaana waxa sal u ah xeerarka oo wax badan ay ka qaldan yihiin. Haddii aynu golaha saxanno ayuu dalku saxmayaa, ee dalku ma saxmayo golahan saxmayn.